xafladda noo ahayd mid lagu taageerayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane ambassador maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa lagu qabtay magaalada london ee waddanka ingiriiska xafladda ayaa waxa soo qaban qaabiyay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada london iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka abukaati xasan xaaji iyo xildhibaan ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane nuur xasan xuseen nuur cadde iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan siyaasiyiin haween iyo fanaaniin qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan eedaan ka faraxsanna inii mayla raayosan kula qayb qaataan xafladduun qaayagay qiimaga leh oo unaoka anka hambalyayaana amba ha ka dhawaayaana guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane ambassador maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waana unaka sagootiyaana afhayeenkii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya rofesor maxamed sheekh cismaan jawaari aad baan ugu faraxsanahay runtii in si sharaf leh looga soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed sheekh cabdiraxmaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa runtii waana rajaynaynaa in xilka cusub ee loo doortay kadibna loo caleema saaray ee ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya xafladdaani waxay weeye waa hambalyo aan u hambalyaynayno guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan UK ahayna kusimihii guddoomiyaha jahliyadda UK waxaan caawa anoo ku hadlaya afkoodii aan si buuxda ugu hambalyaynayaa uguna barbar taaganahay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka ambassador maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaanan leenahay welcome soo dhowow waxaanan leenahay garabkaagaan taaganahay hiil iyo hooba waanan kula shaqaynay ugu dambeyn waxaan kaa rabnaa kursigan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka inaad u samaysid aad ku dartid sonkor iyo cusbo iyo malab aad macno u yeeshid si ay ugu soo tartamaan beelaha kale oo annagana aan u raadsano kursiga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha guddoomiyeena mursal waa ku hambalyeynaa marka ugu hore jaga qofka marka loo dhiibo waa culus tahay hawsha qabsanaysa waxaan kaa codsanaynaa horta markaad wax galaysa bisinkiinaada ka hilmaamin oo aad ordaya soo gelin baarlamaanka waxaan u maleynayaa maxamed mursalna mucaaradka iyo mucaayidka inuu labadaba midayn doono haddii allah uu dalay raalli ka noqdo waxaan hambalyaynaynaa caawo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaan sagootinaynaa guddoomiyaheenna hore halyaygii qiimaha badnaa waxaan leeyahay walaalkay maxamed sheekh mursal caawa xafladihii aan ladha ku dhigi jirnay xafladka weyn baa lagu salaam baa xadweyno quraan bilayo beerkeeda badda iyo bannaankiiyo miduu boqorku soo dhaafshay sunnadana beyaan looga dhigay diinta biligeeda london baa xad baa loo degay uunka badidiisu ay maxamed kuu soo direen ubaxa baalsaaro mursalna waxaan ka baryaynaa intii soo martay intii hore inuuna xusuus dhaafiyo ninkiina ceeltira inuu noqdo waxaan caawa halkan aan ku faraxsanahay inaan xaflad taariikhi aan ka qaadano halkan mudanaha cusub ee loo doortay baarlamaankeena waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay
aan soo dhaweynayna caawa xafladdiisa aan ka soo qayb galnay asagana waxaan leenahay kii shacabka daadihiyay oo dhibaatada ka saaray allah wiina aad wado gudoomiye hambalyo adiga iyo dhammaan xildhibaanada soomaaliyeed oon ayagana bogaadinayo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan mudanayaal iyo marwooyin iyo raggii qabanqaabada ahay garab taagnaa tan iyo maalintii xafladda ay bilaabatay gudoomiyaha isagana ka soo qayb galay xafladda oo khudbad kooban ka jeeday aad u mahadsan yahay iyo dhammaan soomaalidana daawanayso tv da waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa sn t v oo nationalka ah iyo kalsan t v oo iyaguna caawa nala jooga waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa fanaaniinta sharafta leh caawa iyaguna ka soo qayb galay xafladdan damaashaad kale ee gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka soomaaliya ambassador maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan aan ugu dabaaldegayno doorashadii dhowaan la doortay loo doortay xilka gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya dhanka kale waxaa khadka taleefanka uga soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uuna uga mahadceliyey jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada london soo dhoweynta ay u sameeyeen isla markaana waxa uu ka codsaday in ay ugu soo duceeyaan inuu ilaahay xilkaasi kula garab galo in anoo halkan jooga halkaasi xafladaas u qabataan oo aad ku soo dhaweynaysaan gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha shacabka arrinkaas marlaad waa idinka mahadcelinayaa qofka xildhibaanka ah oo maanta soomaaliya jooga markii dadka soomaaliyeed loo qaybiya wuxuu matalaa 50,000 oo qof dabcan suurtagal ma aha maanta waan ognahay 15 milyan oo soomaali ah inay odeeyaan laakiin rajada laga qabo waxay tahay in ugu yaraan 2 milyan oo soomaali ah ay suurtagal u noqoto inay codkooda dhiibtaan dalka xisbiyada sideed laga dhiso doorasho maaragtay ay timaado meeshii 50 qofood ay wax soo dooratay in ugu yaraan halkii qof oo xildhibaan noqonaya 1,000 qof ama 5,000 oo qof dad gaaraya 50,000 meeshay ahayd oo qofka uu matalaayo 5,000 oo ka mid ah 50,000 qof uu matalaayay inay ugu yaraan ay dooran karto waxaan idan la soo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha shacabka oo waqti dhow la doortay iyo gudoomiyihii hore asaga golaha shacabka run ahaantii labadaba laba shakhsiya oo aan aad iyo aad u aqaano oo dalkana wax badan u soo qabtay gudoomiye mursal maxamed mursal waxaan iskula jirnay golaha wasiirada shaqo fara badan baan isla qabanay intii wasaaradda gaashaandhigga joogay ka horna hadii taariikhdiisu waa taqaanaano Turkiga wuxuu ka ahaa safiir kadib dalka wasiir horow ka noqday xildhibaan buu noqday haddana wasiir mar labaad noqday haddana gudoomiye noo yahay waa taariikh dheer uu soo maray qarankana u soo qabtay waxaan u hambalyeeyay maalintii u horeysay la dooranayo waa isla joognay halkan masaarkiisna waan ka maqanaa marka tan sharaf baa ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo Yuusuf Garabey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada London